هيئة مينيسوتا إمبلويمنت أند إيكونوميك ديفلوبمنت إيه غوبالكا مينيسوتا waxa ay dadka ku wargelinaysaa in laga faa'iideysto fursadda dhaqaale abuurista ee la siiyay taasoo lagu caawinayo ganacsatada yaryar ee dhaqaalahoodu liicay intii lagu guda jiray xaaladda coronaviruska dhalatay barnaamijkan oo loo bixiyay barnaamijka kaalmeynta iyo kabidda ganacsatada yaryarka ee gobolka Minnesota gobolka waxa uu ansixiyay adduun dhan 62.5 milyan oo loogu talagalay in lagu kabo ganacsatada gaar ahaan kuwa yaryar oo $10,000 kiiba lagu kabayo si uusan ganacsigu u xirmin waa haddii aad buuxiso shuruudaha laga rabo codsiga lacagta oo ka kooban 18 su'aalood waxa aad ka buuxin kartaa online isagoo oo soo bilowday 23-kii bishan June aan ku jirno kuna eeg bisha soo socota ee July labadeeda ka faa'iideyso inta waqtigu uusan dhammaan adoo online ka buuxinaya caawimaadda waxaa dalban karaa dadka reer Minnesota oo keliya waxaana la siin karaa ganacsatada Minnesota oo keliya laakiin yaan mudnayn maxaa loo isticmaali karaa lacagtan maxaan loo isticmaali karin dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad isweydiinayso waxaad kaga bogan kartaa bogga ay hay-addu leedahay adoo ku dhufanaya linkiska hoose amaba la xiriiraya emailka shaashadda kaaga muuqda ka faa'iideyso fursadan haddii aad tahay ganacsade ku nool Minnesota isla markaana ganacsigiisa ay saameysay xaaladda ka dhalatay coronavirus.